Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nu hasil firs nih, nu hasil firs nih, nah, kurs lah osio fisiologi. Osio milik ketirmulu juga hak nih lagi waktu. Bun fisiologi nua, hak usah kena ya, bun. So buat to osio fisiologi kisah kena iso. Mostly, yani ada uyer ta. For example, gaiton okale bukan o gaiton fisiologi. Bun fisiologi wahir, ayo kayak orang. So teh fisiologi, ama bunka. Mostly sitte do at least waqt anatomy code to bigi soo xusku jira meena qayb kamid ah waa anatomy en qayb kamid ah waxaan doonaa embryology qayb kamid ah waxaan noqon doontaa yani marka farq jira waxa soo kala hadlaa in aan saa en orthopedic so marka in general buuna dad ina waatid waqt soo kala ayaa iyo histology yani intaas qayb ayaa laga akhriyaa markii la rabo in la ogaado physiology of marka raw ama ana bone wuxuu yahay iyo waxyaabo kale laga ogaado marka physiology bone ay u yartay so marka inta waxa ku soo koobay in door course ama door topic aan kaga hadli doono in osteo physiology for example in wankeen kuwaad waxaan noqon doona introduction to bone bone wuxuu yahay in nooc kamid yahay tissue miya waxyaabo kale so marka qaybaha kale waxa soo gali doonta in histology ahaan soo gali introduction to the bone also waxa ku xigi doona marka and bone calcification oo ah lafta in loo la sii kalqeexo meeqa nooc jirto long bone short bone sesamoid irregular iyo groupyadaas oo kale ayaa waxa noqon doonta marka qayb ka mid ah waa anatomical so kan waxa noqon as eh histological aan laga hadlo kan waxa noqon as eh anatomical aan laga hadlo anatomy of the bone so kan waxa soo gal doonta marka asan anatomical waa tuubi galaad waxa kaga hadli doona anatomical and the histological of the bone bonka yani especially waa kuwa oo long bone anatomical ahaan oo kale for example tan oo kale waxay leedahay articular cartilage ay leedahay waxyaabaas oo kale soo gali doono rafu anatomical ka yani anatomical feature alaga wada of the long bone lafaha dhaadheer qaabka u samaysan yihiin iyo waxyaabaha kale ay leeyihiin okay histological marka laftan dheer long bone histological ahaan meeqa nooc jirto roughly waa laba compact bone iyo spongy bone ayay noqon doontaa waxa isku jira waa tuubiga labaad okay tuubiga saddexaad wuxuu isku jiraa marka laba cunwaan oo ah bone cells lafaha oo cells ka samaysan yihiin waxaa ka mid ah marka osteogenic cells osteoblast osteocyte osteoclast iyo group shanaad oo lagu daray dhahayo bone lining cell iyo also in the tuubiga waxaa kale ku jiro waxa yiraahdo bone marking oo lagu wada marka lafta meel qaar waxay leedahay duduleel ay leedahay holes meel qaar way suurta taaganta sidii kan oo kale prominence iyo waxyaabaas oo kale leedahay kuwaasna waxaa lagi doonaa projections also waxay leedahay marka meel qaar examinayso joint oo kale examinayso qaybtan kore okay femurka iyo qaybtan hoos oo kale ayna waxaa lagi doonaa articulation so marka bone marker roughly way badan yihiin laakiin saddex main tubig ay leeyihiin oo ama saddex oo farac waaweyn waa articulation waa projection waa holes duduleel waxyaabaas oo kale wada hole tubig afraad waxaa kaga hadli doonaa marka bone development so asalan kan waxaa noqonaa markaas embryological ahaan lafta cunugu marku hooyadiis uu ku jiro ilaa uu ku dhalanayo waxaas oo kale waxaa simaan doona marka bone development okay mostly waa cartilage hadduu dambe waxuu noqon doonaa in laga dhigo bone tubig shana waxaa kaga hadli doonaa marka bone growth cunug markii dhal oo kale ama qofku markii cunug markii hal jir uu yahay sanad ilaa oo qof qaangaar iyo waxaas oo kale oo ku naqanaya ama qof da oo kale sii naqanaya soo marka bone waxaa ku dhici doona marka growth inay lafti ay sii korto iyo bone remodeling in lafti mar ijaar oo yani oo la nadiifiyo oo la hagaajiyo soo marka bone growth-ka as e laba qayb aa jirta hadhuu arki doonaa meel la epiphyseal bleed inay lafta ahaanta ay ka korto iyo inay oo shaft ahaan yani diameter ahaan lafta inay korto dhir ahaan inay korto kuwaas waxaa la marka waa bone growth bone remodeling mainly waa lafta in wax lagu daro iyo wax laga baxsho ama wax laga dhimo kuwaas waxaa isku yiraahdaa bone remodeling oo ah resorption iyo waxa kala bixi doonta resorption waxa kala bixi doonta resorption waxa kala bixi doonta marka addition ama in lafta wax in lagu daro point ee lixaad waxaan ka hadli doonaa marka bone fracture yani lafta inay jabto suwad kan oo kale wuxuu soo galaa markaas pathological ahaan soo galaa lafta oo kale markay jabto iyo jabka in oo lag la kaba oo repair lagu sameeyo ama la hagaajiyo waa tuubiga lixaad the last tuubiga waxaa noqon doona marka saameynta ay ku leedahay exercise-ka iyo nutrition-ka iyo hormoonada qaar ka mid ah on bone tissue yani intaan
saameyn waxay ku leeyihin laftii mar inay ciyow ee korto, ama waxaa laga yaabaa haddii intan oo kale la heli waayo inay lafti ay kurweyso ama inay farag jari waxyaabaha qaar ee u nuglaato ama iskaga fududaato hoos hoos gali doono. Okay, dhammaystiin.